warbixin saameyn yeelatay oo lagu sheegay in dawada lagu daweeyo xanuunka malaariyada ee hydroxychloroquine ay sare u qaadi karto halista ah in bukaanada qaba coronavirus noqon karaan kuwa u dhinta dawadaasi ayaa dib loo celiyay kadib markii walaac laga muujiyay xogta ay xambaarsan tahay wararka ayaa sheegaya in saddex ka mid ah qoraayada cilmi baaristu ay sheegeen inaanay xaqiijin karin saxnimada baaritaanka sababo la xidhiidha in shirkadda caafimaadka ee baaritaankan samaysay aanay ogolayn in guddi madax bannaani ay xogahaasi dib u eegis ku sameeyaan shirkaddan dhanka caafimaadka iyadu samaysay cilmi baaristani oo la yidhaahdo Surgisphere ayaa baaritaan ay samaysay waxa uu sababay in hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyay magaceedu ay joojiso baaritaan ay ku samayn lahayd dawada malaariyada si loo eega baa la yidhi in lagu daweyn karo cudurka koronaha iyo in kale inkastoo ay soo baxday warbixintaasi ay shirkaddaasi samaysay ayaa haddana hoggaamiyeyaal uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Mareykanku waxa ay sii wadeen inay xayaysiiyaan isticmaalka dawadaasi hydroxychloroquine Sepenacia oo ah agaasimaha fulinta ee shirkadda Surgisphere sidoo kalena ka mid ah qorayaasha warbixinta ayaa waxa uu wargeyska The Guardian u sheegay inuu diyaar u yahay in guddi madax bannaan loo dhiibo qoraalka balse in xogta la wareejiyo ay noqonayso buu yidhi ku xad gudubka heshiiska macaamiisha iyo shuruudaha qarsoodiga ah cilmibaarista oo lagu daabacay wargeysyada caafimaadka ee Lancet bishii la soo dhaafay ayaa waxaa ka qayb galay 69,000 oo bukaan oo ku sugnaa 617 cisbitaal oo ku kala yaala daafaha adduunyada iyadoo la siiyey ku dhawaad 15,000 oo ka mid ah daawada hydroxychloroquine ama nooca kale ee ka midka ah ee la yidhaahdo chloroquine iyagoo dadkaasi lagu tijaabinayay ay dawada u qaateen inay liqeen keligeed amaba loogu daray antibiotic cilmibaarista ayaa lagu sheegay in lagu ogaaday in dawadu aanay muujin wax faa'iido ah oo ay u leedahay bukaanada qaba cudurka corona sarana u qaaday halista wadna garaac badan iyo inay ku dhawaadaan bukaanadu dhimasho Ahmed Maxamuud Yuusuf Telefishinka Saab